waad ogtihiin aan aaminsanahay mas-uuliyadda idinka idinka saaran waddankiina. Waan aaminsanahay inaad ogtihiin mustaqbalkiina iyo mustaqbalka dalkiina ciddi samayn lahayd idinka inay tahay. Waan aaminsanaan ogahay inaad fahmaysaan cidda dalkiinu sugaayo idinka inay tahay. Marka ugu horreeya, waxaan rabaa inaan idhaahdo Kamaal iyo jaamacaddan iyo shacabka Suudaan iyo madaxdooda, waxaan ugu mahadcelinayaa in kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kale oo dhan ay aamintay Soomaaliya rajadeeda inay dhammaatay oo aanay xataa macno ku dhisnayn in wax la baro. Marka adduunyada ay aamintay in shahaadooyinkeenna aan la aqoonsan, in waddankeenna aan wax lagu darsan, in ardadeenna aan fursad la siin, dalka Suudaan iyo dad yaryar ayaa aqbalay in la isku dayo in fursad cusubna la siiyo. Taasaa waxay keentay maanta 1700 oo arday ah inay dhigtaan jaamacadda ama jaamacadaha waddankan. Taas ayaa keentay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah inay ka shaqeeyaan arday Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacado ku yaalla waddanka. Ama ha ahaato xafiiskayga, ama kan madaxweynaha, ama wasaaradaha, ama bangiyada, ama ganacsi ha lahaadaan. Qof walba idinka idinka mid ah marka waa inuu ogaadaa halkan marka aad joogto sida aad u dhaqanto ayay qarannimada Soomaaliya u egtahay. Kulligiin waxaad tihiin safiiradii ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad waxbarashada ugu wanaagsan tihiin, haddii dhaqankiinna ugu wanaagsan tahay, haddii asluubtiinna ugu wanaagsan tahay, haddii aad aaminsiisaan walaalaheenna Suudaaniyiinta inaan nahay kuwa ugu wanaagsan oo wax lagu darsado, macnaheedu waxay tahay inaad bilowdeen dibudhiska dalkiinna. Sidaad u dhaqantaan ayaa laga fiirinayaa ummadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waqtiga oo yar awgeed waxaan idin leeyahay, waa inaad u dhaqantaan si ka duwan sidii hore. Waa inaad iska dhaaftaan qabyaaladda. Waa inaadan aqbalinina inaad qof u shaqaysaan. Haddii aad qabiil u shaqaysaan, waxaad bixiseen qayb xorriyadiinna ka mid ah. Haddii aad urur gaar ah ku biirtaan oo aad ururkaas sida u dhaqmo indhala'aan aqbashaan, waxaad bixiseen maskaxdiinna qayb ka mid ah oo xorriyadii Ilaahay idin siiyay aad iska qaateen. Haddii laydinku shaqaysto, waxaad ku noqoteen casri jaahiliga. Soomaaliya uma baahna wiil ama gabal dhallinyaro ah oo qarniga 21-aad qabyaalad ku shaqaysata. Soomaaliya uma baahna wiil ama gabar dhallinyaro ah qarniga 21-aad aqbasha inay u sacbiso madax laaluushii qabyaalad ka shaqayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay qarniga 21-aad wiilal iyo gabdho aaminsan waddanka inay bedelaan, diyaarna u ah inay ku bedelaan dhiiggooda iyo naftooda. Waa idin mahadcelinayaa, waa idin hambalyeynayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa waxbarashadiinna inaad ku dadaashaan, dalka aad joogtaanna aad si wanaagsan ula dhaqantaan. Ogaada laakiin cidda laga sugaayo Soomaaliya inay dib u dhisto, soo celiso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, inaan la tartarno dalkan halka aad joogtaan si 10 sano kadib kumanaan arday ah oo dibadda ka timid Soomaaliya ay wax uga barato, shaqadaas cadi bilaabi lahayd waa idinka. Hadaalina hana isdhiibina, qalbiga adkaysta. Kuwa idinkoo kale ayaa Soomaaliya xoreeyey, xorriyaddu waa haysataan idinka. Dhismihii kaliya la idinka rabaa waa mahadsantihiin.